meeshaas xijaab weyn iyo shareer iyo ada amaankad ma fiicnayn baa lagu soo tegayay marka. Laakiin meesha aada imaatay xijaabkii shareerka waa dhiganaysaa, waxaa lasoo baxaysaa dharkaa ugu talagashayna warka ku akhris. maalinta maalintii ku xigtay haddana anuu meeshuu ku diyaar garoobayay wiilkal baa kusoo jabiyey. waxaan dhahaa meeshan waa ku diyaar garoobayay, maxaa dhacay? shaqaalihiian isugu wacayd ki farsamada ku jira idaacad, waxay dhahaan isugu waxaa dhaa wiilkan gardarada qaladka cadaanka uu sameynayo khaatee laga ahaa wiilka. marka anoo meesha fadhiyay wuxuu igu yiri markaas hur diyaar garoobay kamaradii wixii ay diyaarsan tahay, wuxuu yiri haddii aan kukufsado, yacni kufsadandana waa meesha ugu dambeysa gabar laga istaago, haddii aan kufsado intii caniga ay beeshaad baabuur soo saaran yihiin halkaysa ilaa iyo meesha markaas aan joogo ima soo gaaraan xataa. hadalkii aada uu igubay. marka deegaanka aad ka maqan tahay, meel kale aad joogto, haddana qof dumar aa tahay, shaqaalihii markaas meesha joogay dushay naga eegeen. ani qof dumar in rago islaynaya damiirkaa kuma siinaya inaad isku eegtid. anigu wiilkii meeshaan isku qabsanay, meeshaas waa xataa ku dhawaad 10 nin oo xataa ay kamid yihiin dadkii meeshaas shaqada iska lahaa, dushaana laga daawanaya, iyadoo mararka qaarna la dhahayo warya hebelow iyo meeshaas kugu dhufanin, warya hebelow kasiko madaxa inta ku dhufo, yani loo sii tiltilmaamayo wiilkaas, yani inuu sii dhibaateeyo waa loo sii tiltilmaamayo. bismi illahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aad uga barateen janaalka xiisaha wararka, waana qeyb ka mid a xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka oo alaaba aan idinkugu soo gudbino barnaamijyada aan idiin soo bandhigno. maanta waxaa marti inoogu nasiib u yeelanay naciima sixii saalax oo kamid a wariyaha soomaaliyeed, waxaan kusoo booqanay hooyga ay ka degan tahay magaalada nairobi. sharaf iyo sumcad ay inoo tahay, waana ku faraxsannahay la kulankeeda. naciima waxay kamid tahay wariyaha soomaaliyeed, waxay kasoo bilowday socdaalkeedii saxaafadda magaalada Hargeysa, sidoo kale waxa ay kasoo shaqeysay deegaanada Puntland, waxa ay usoo diga rogatay magaalada Muqdisho ee caasimada, waxay kasoo howlgashay idaacadaha FM-yada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanadii kale ay soo martay, waxay usoo gudubtay dhanka TV-yada, waxay kasoo shaqeysay TV-ya kala duwan, waxaa kamid ah goobjoog. sidoo kale ugu dambeyn markay imaaday magaalada Nairobi, hadda waxay kahowlgashaa TV-ga RTN, fadhigiisa u yahay magaalada Nairobi. naciima, intaas waxaan umaraynayaa kusoo dhawo xiisaha wararka, waxaad nooga bilowda marka ani waa soo kormaray kow saxaafad halkay ka bilowda. cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay marka hore ku mahad celinaya ra, waxaan ku faraxsanaa in badan aan isbalansanayn inaan kulanno, ugu dambeyn maanta wareysigan uu hergalay aad iyo aad aan kulanay bimacano noqoso lahaye soo dhowo ayaan kuleeyahay. aad u amaasan tahay cabdiqaadir. aniga horta warbaahinta waxaan bilaabay 2013 baan bartay, waxaan ka howlgalay marka ugu horreysay telefishin la yihahdo Bulsho TV oo markii hore loo kala ahaa, hadda se noqday hawada ku jira. markaas anigu waan ka shaqo bilaabay magaalada Hargeysa oo kaliya waaxigeeda laga daawan jiray, hadda laakiin deegaanada Soomaalida oo dhan waa laga daawada waana laga yaqaanaa. telefishinka Bulsho TV ayaan ka shaqo bilaabay, muddo ayaan ka shaqeynayay adigoo ku dhawaad 2 sano ah, ama 2 sano iyo weliba wax dheer. markaasi waxaa anoo isla telefishinka ka shaqeynaya ayaa waxaa igu soo furmay arrimo family. waxaan damcay inaan safar usoo aado Puntland, oo halkaas maami eedaday ah oo halkaas joogtay inaan halkaasi isku soo booqdo. arrimo family baa usoo baxay oo kala duwan. boosaasaan imi boosaasa markaan imi markiiba waxaan ka shaqa bilaabay idaacadda oonay raadiyo Shacab, jeclaha inay ahayd magaceeda, inkastoo si fiican aan u xasuusan idaacaddaas weydantay. muddo kooban baan ka shaqeynayay, isla muddo kooban baan idaacaddaas ka shaqeynayay, maadaama aniga safarka markaas Puntland aan ku imanay aanu ahayn safar aan rajeynayay inaan ku saldhigto, laakiin uu ahaa safar booqasho ah. muddadaasi aniga danta aan soo yeeshay ay dhammaanayso ayaa waxaan sir guriga ma fadhiyi kartid, waa inaad sii shaqeysid. weliba wiil musamil la odhan jiray wariye ahaa oo gobolada Shabeellaha dhexe kasoo shaqeeyey ayaa igu dhiirigeliyay inuu idaacaddaasi igeeyo, oo wiil saaxiibkiisa uu leeyahay oo iga codsaday inaan halkaasi muddadan magaalada ku suganahay aan halkaas kasii shaqo bilaabo. idaacaddaasaan wareegay, idaacaddaasaan ka shaqo bilaabay, muddo kooma idaacaddii ka shaqeynayay waan ka tegay. alahay markiis waxaan la kulmay telefishinka SBC anoo idaacaddii ka shaqeeyay. horta arrintii aan u imi magaalada ay ugu ballaarantay si sahlan oo ku tegi kar waayay, muddo badanaa laga qabtay inaan sii joogo magaalada. markaas isla telefishinka SBC wuxuu raadinayay gabar u shaqeysa
oo telefishin markaas furay qaybta telefishinka u qaabilsan telefishinkii ayaa codsigii ayaa maqlay waan xareystay waan ku guuleystay gabdho badanaan ku xareysan laakiin ugu dambeynta anigaa ku guuleystay halkaasa waxaan kaga shaqo bilaabay telefishinkii SBC oo ii noqonayay telefishinka labaad marka SBC wuxuu ahaa telefishin iyo idaacad isku jira halkaasna waxay igu noqonaysaa idaacadda saddexaad ee ka shaqeeya labaad ee ka shaqeeyo telefishinkaasan in muddo ah ka shaqeynayo deegaankii oo aan si fiican aan ula qabsan waayey niyadan aan ku hayay inaan noqdo oo deegaankayga iyo Hargeysa uu meesha ku koro ku dhashay ku barbaaray ahayd oo niyadu ku hayay inaan u noqdo khilaafiyo aniga iyana soo kala dhex gala qolada shaqada in saas darteed shaqadii waan ka tegay waxaan soo aaday magaalada Garoowe halkaas waxaan kala shaqo bilaabay idaacad la yidhaahdo Daljir raadiyo Daljir ayaan la shaqeeyay telefishinka markii hore waxaan u imid Midland TV oo iyagaan casumaad ka haystay laakiin markii dambe telefishinkii way suurtagal weyday inaan ka shaqeeyo weliba arrimo maadaama aniga deegaanka Soomaaliland aan kasoo jeedo telefishinka waa telefishinkii Puntland halkaas wax ka yimi caqabad iyo beelbeel bay arrintii gashay si fiican suurtagal way noqon weyday casumaadii markaasi ee aan kasoo helay waxaan u rogtay raadiyo Daljir muddo kooban aan iyadana halkaas kala shaqeynayay waxaan soo aaday magaalada Muqdisho waxaan markaas la shaqo bilaabay telefishinka Home Cable TV telefishinkaasi Home Cable TV waxaan la shaqeynayay muddo isla markii waxaan u digi rogtay telefishinka Goobjoog oo isaguna idaacad iyo telefishin ah telefishinkaasi Goobjoog in muddo ah ayaan ku nagaa halkaas aan ka shaqeynayay magaalada Muqdishona aan halkaas kaga soo shaqeynayay muddo kadib waxaan soo digi rogtay dalkani Kenya magaalada Nairobi arrimo waxbarasho iyo weliba arrimo kale oo shaqaba waxaan u imid magaalada Nairobi ilaahay mahadi maanta ilaahay wuxuu qadaray aan iskuuli maanta safarkii saxaafadda Nairobi isagoo maray waaye oo maray iska wareysan aad xisaab warar kale ka soo muuqato weliba dadka sida gaarka u xiseeya arrimaha xusuusta wariyaha iyo xisaa wararka waxa jira saaxiib badan oo xiran weliba oo soo codsada in ay wax badan ka ogaadaan qof kasta oo wariye ah bilowgii saxaafadda marxaladii uu soo maray mar dhow ashekeysanayna waxa inta badan dhacda markay shaqada la bilaabay inta badan wiilasha waxay yiraahdaan xoogaa ah gardaameen iyo xaasnime waxba la kulan laakiin gabdhaha si ka duwan bay la kulmaan markay shaqada soo codsanayaan waxa way arrimo aan nagu dhantaa oo nagu sheegi kartaa wallahi Cabdiqaadir in badan way ka hadlaan waa laga hadlaa urradoodooda xuquuqdooda way ka hadlaan urrada haweenka sidoo kale way ka hadlaan warbaahinta laftirkeeda waa lagaga hadlaa way jirtaa oo dhibaatadaas inta badan haweenku way la kulmaan haddii ahaan lahayd takoor shaqo oo gabadha iyadoo ka shaqo badan wiilka ay wax laga yaabaa in lagu takooro oo wiilka lagu hormariyo waxaa dhici karta in gabadhaas siyaabooyin kala duwan loo hagardaameeyo waxaa dhici karta in gabarnimadeeda iyo lagu xujeeyo shaqada inay sii wado waxyaabo kala duwan baa jira oo laleeyahay markaas shukaansi looga bedelanayo waxyaabo badan way iska jiraan laakiin aniga alxamdulilah intaan saxaafadda kusoo jiray muddo haddii laa dhowr sano ah toban sano ku dhawaad ah anigu wax dhibaata ama caqabad ah oo aan kala kulmayo xagga gabarnimadeeda lamaana kulmidaqabada kala duwan oo sida gabdhaha aan kala mid ahaa in shaqadeeda laygu ixtiraami waayo in dad aniga aan ka mudanahay in laygu horeysiiyo in mushaharka oo kale xagga mushaharka oo kale dad aniga aan ka shaqo badanahay in aan ka mushahar yarahay in waxyaabahaas kale oo gabdhaha soomaaliyeed ay kala kulmaan warbaahinta waan kala kulmay in badan waan la kulmay laakiin midaasi way midahan caqabada ay sheegto oo inta badan ay la xidhanahay gabdhaha iyo ka timaada inta badan ma maamulka sara miya mase waa markay ay gudaha soo gashay gabadhii sida madaxii barnaamijyada oo kale ma qofka oo horjooga ah wararka oo kale inta badan maxay yaalo tiriya in aad qadro kulli horta labadeen inkastoo aynu iswareysan inoo xogta la rabeen inay iga timaado si fiican wada goorayso warbaahinta waana diiga soo horeysa waana diiga way aragsantahay inta badan warbaahinta wiilash ku jira haddii aan noqon lahayd xataa ka qashinka xaqiiqa goobtaas shaqada qaabisa nadaafadda haddii ay gabar telefishinka soo gasho ku hanweeyahay gabadhaasi waxay ka sameyn yihiin oo aad moodid mararka qaar intertel loogu jira in gabadhaasi
lahelo la shukaansado iyadoo lagu xujeeyay shaqada mararka qaar shaqada qof kastaaba inta uu asagu xukumo ayuu gabadhaasi ugu caga jugleynayaa inaan soo gali karin hadii isaga shukaansan weydo in uu sifiyo qaldanka gudbinayo waxyaabahaasoo kale xataa mararka qaar waxa dhacda cabdiqaadiro in gabdho badan marka ay yacniga dhibaatadaas caqabadahaas la kulmaan ee warbaahinta dhan iyadii u hayeenna ay ka jabta israadan meeshan xero baday weeye iska saas kaga tanaasulaan ama waxaa dhici kartaba in dhibaatooyinkaas gabdhaha loo geysanayo ay kusii talax tagaan shaqadii amaamay ku waayaan ama ay ku helaan ama kus xataa waxa usii dheer gabadha lagu guuleysan waa in la xumeeyo ama gabadha lagu guuleysan waa inay sida la rabo laga yeelo in loo geliyo magaalada in gabadhaas ay tahay gabar uu mid kasta oo shaqaalaha kamid ah uu soo wato waqtigiisa waqti lasoo qaa inay qof xun tahay iyadoo laga yaabo gabadhaas inuun awood u lahaynba inuu xataa asalaamu calaykum uu diro ayaa waxaa laga yaaba haddana inuu u gudbiyo sawir qaldan uu bulshada u geliyo uu yidhaahdo qoftaas hadda mar dhow aad waxaad ka dhawaajisay in mar qaar dad aad ka shaqo badan tahay oo aad ka mudnayd mushaar ahaan inaad u yaraan lamid noqoto ama aad ka sarreyso lagaa dulmariyey dadkaas macnaha ma qeyb masaladaha gabdho oo kaaga dhawaada dhankii maamulka inay qeyb ka ahaayeen aniga horta waa run mushaarado saas hadda cabdiqaadiro muddo 8 sano ama 7 sano ah ayaanan warbaahinta kusoo jira waxaa xusid mudan in 3 sano ama 4 sano oo kamid ah aan mushahar qaata inta kale aan sifuriga ku shaqeynay in keligeyna maaha ayla soo maraan kastoo weriya aan wiil ahaado gabadha ahaado wiilo maray dhibaatadaas oo kale oo in badan mushahar la-aan ku shaqeeyay in badan xuquuq la-aan ku shaqeeyay in badan ixtiraam la-aan ku shaqeeyay qof kastoo weriya wiil ama gabar ahaado in badan wuu ciishooda oo keligey ma aha way dhacdaa gabdhahana kaliya laguma eedayn karo waxaa maamulka warbaahinta ayaa sida shaqooyinka kale loogu xisaabtamo qofkan in xaqa uu kugu leeyahaad u guto waxaad umalaysaa maamulada warbaahinta kuma xisaabtamaan in qofkaas xaqa uu ku leeyahay ay u gudaan taasaana keentay in qofka xaquuqdiisa inta badan la doodsiiyo oo amaan mihina ixtiraam badan la siinin ama aan yani inta badan dadku waxay yihahdaan xoolaha saxaafada xalaal maahe male waxay yihahdaan tan wax laydin qabsanay wax laydin qabsanayo maahe iska sii dhibaatee sifiican marka may ahayn aniga gabdho igamay xasteynin gabdhana igamay hor istaagnin laakiin meelaha qaar in laga dooranayo laakiin sababta lagu dooranayo in taas in lagu doornayana waxay ahayd mid aan gabdhaha kala simanahayo gabar kasta saas oo kale ayaa ku dhacda waxaa laga yaabaa gabdho badan oo waayo arag oo shaqo yaqaan oo shaqaynaya oo daacad oo waqtiga badan bixinaya in wiil iska soo seexda subaxii hal mar meeshaas cagta soo geliya inuu ka mushahar badan yahay taasna waxaad moodaa in dhaqankeena soomaaliyeed marka horeba ku dhisan yahay in mudnaanta la kala siiyo wiilka iyo gabadha oo ay kala mudan yihiin xagga diiniyan wayna kala mudanahay wiil iyo gabar laakiin bini-aadantinimada iyo shaqada looma kala mudnay wax qofkaasi qof kasta wuxuu xaqu leeyahay ay tahay marka dhaqankaasaad moodaa inuu warbaahintana soo dhex galay goobaha shaqooyinka oo dhan badankoodana uu ku dhex jiro oo gabadha in la liido wiilkana la horumariyo way haddii lagu dhihi lahaa bal qiimey madaxda warbaahinta soomaaliyeed guud ahaan maxaa ku qiimeyn lahayd dad wanaagsan mase kuwa aan wanaagsanayn wallaahi dadku isku mid maaha sida farhu usineeban dadku usineyn aniga meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyey meelaha aniga sida gaarka ah ama dadka aan ula soo shaqeeyey waxaa kamid ahaa cabdiqaadir farax dul yar oo kale agaasimo uu ii ahaa telefishinka hunkeyban t v waxaa oran karaa agaasimihii uu mudnaa haddii maanta la oran lahaa nicimay waayahaaga warbaahineeda qof kasta booska kuu taagan yahay ku mudnaansi dadkan kaalmaha hore soo gelin lahaa buu kamid yahay keliyaata agaasimo imu ahayn oo waalid buu ii ahaa saaxiib buu ila ahaa ehel buu ila ahaa yacniga qof wuxuu ahaa duruuf kasta oo aan ku suganahay ila dareemay keligeyna may ahayn ugu yaraan marka aniga aan meeshaas ka shaqeynaya 3 gabdhood uun malaynaya khadar cabdicali kamid tahay ayaan cabdilo guri gabar leeyaraad kamid tahay anigu aan kamid ahay gabdhahayagoo dhan wuxuu noo ahaa waalid buu noo ahaa si gaara nooga warqay hadda oo aan ka tegay xaruntiisi oo xarumo kala duwan xataa aan maray weli sidiibuu kaalintii unoogu jira dhammaantii unoogu jira unoo xidhiidhiya unoola soo hadla unooga warhaya sidoo kale waxaa jira nin xasan la yiraahdo xasan gani la yidhahdo goobjoog isaguna agaasimo ka ah isaguna qadib waxaad moodaa dadka inuu kamid yahay qadarinta gabdhoho aad ugu sii dambeyso
إن أدب ونقدرني يعني قبلها كل ماشي كل شقيني من نانتين ونسيني من مركز قار حتى إنه قبرني منه وأنا حريص تسكدي شقذ أنا وأنا حق أولينها من مركز قار وحدة عايزين إنه أدروا ليش سووا إلى علني إن قف كاسي وياي قف هوينا وياي ونونسيني وريها إن حقوق قسط أو مركز يعني ماشي كلنا هاي مركز اللي يرهضوا على بيحني يصفق قبل حلقة سو بلاوي ويلك أيضا لو تري نينك سو كلوا هاي نين هذا مثلا ويشرا المعمولة يلسو الشقية أو قاب يلسو رقم قاب أمور أحسن ها ما يلا مدرسية يعني قيمها قبل هير كي تعلم ده ويشرا لكن إن أقسمي ياش أنت بدن من مدينين أو وياه أدبهم وح أقبل أحد شيء كرتو كاسو مريض بعند والله هذه اللي راد ما أنت عقبت النعيمة الشيخ عقبتي خصوم كان قبل قيارة لما أنت معه وين هلك إنه قبريسين هالحبو معنا وسلي ذا يبع وحنا مبنيت سأقول دري إنه أم معنا وكوينيت أم حصة هذا كمان بعده نص وقف إن والله عقبت بدل ما تري عقبت بدل ما على صو كل مي باتري وحشري أو صلعان أو كلا إن ميل أنك شقينا أي وحيابة أد كم سكحدي ووجوحة أي أنك بحين حشرت إن ميل ورباهين وأنك شقينا إن مدة أنك شقينا هذا حقوق ده أنك شقينا سكه هذا حقوق غير أنا يعني أنا هقف سفرة أنا مقالة ده مركز مقالة دي سجوب مقالة كلا أنك شقينا ما دام السفر كي ورباهين وإن سعودا كي ورباهين وسفر هذا كيسك سفر ها إن مركز حقوق سوق نعمت كم ده قبل الله سوماليا إن كشقيني حقوق في عنكم أنا شقيني مشان كشقيني حقوق أمان كذا مو في عيني مشان دقن هاي مشان كشقيني يعني عقب ذا المرة يدبتوهنا المرة يكون حكل دوم مرة كقار لكل مية هنشبع ذا لكل ميسي أنا عقب ذا صرنا كشقيني هذا المشاركة مو هاي المشاركة فينا هي إن عن كشقيه وحنا وبهنا هاي كاستعماله إن هذانا مش الرب أنكوا قال إنك استفهم لك يعني مر والبا ويكبي أنت ورباه أنت كتشر مر والبفهم لك ويكبي يقعد قبلي مركز واحد عادي تبي حرم تاسك شقين أنت صح قبضات أيام كلو كل مية هذانا شقة ذاك قبلي وحياة شقة عدو بضل فقبلي أندريمي عليز كذا كل جي أندريمي هيد واحد عادي إن عبد القادر ودلي يرد مركي إن ملك وذا شقين ويكفتمان و ليس دويستا وحبال ودوغاغا دب يدف ولا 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 ودااغا طبعا اني انا وحنا قف هذا في فرنت كيلا شقينين تبدل حييه انقلالو قف كستون لو كل موحين قد قف فاهمك عمل كمنا ان وحاد عدي هبين ان مغالدان كشقينين بندو لو سو روغ حالده ما درتيد بندو وين قتي ان ايدنا لو سو دادي اديغا وحبا قسنا حالد هبين كاس ادو قسنين وقت الدنبي أيان أنا وحنا كبحي ورق كراعي ورهبين وقت الدنبي كبحي ورق والدوب بشري حال سوق بشري ورق صودع أيو قبلها ذك صودع أي إن الدوب ورق بندوبي كل دوم بندوبي مركز وان ده هيك برص صاحب الدنيا بقى له سعة فاد من ملي لهذا وحي وتري مدام وبندو هاي هل كنا مسيح كرنا حرمتي مسيح كرنا الله بده يتحافظنا الله بحافظ الله بده ضعف مقالتك هي كليان أي أهاين تقصينا مشقينا أيو من الوين كرنا دمر بان أو عقب دي دبات ده ويسكتشر ده مركا وحيد تروبيل مش شقينا أي أيان ورانيا نقعد نعاوي ويل كمان تجني حنقعد سنين ونعاوي ولي أنا وحن كوري أنا ويل خصمتي جي أدق أطبع ما دام وقف سك يعني يهرتي سكفتن سكبدنين حنقولني وأدق أطبع ويل كوري وأطبع تي غير وين دقادي يهل ساعة كدي بسوا عادي وحاد على إن كويت من جهبين مو إيه قالت. ماش حضور مجالس كا دق دقائق يدوس كيريها مخرب قالس كلا حروضة. كويت من كابينو أدري مكرتها. أختي عزو دمبي على جاري. حاد عادي ويلك جودي وكل قطعي وحقت المن نقاتي. كل ويلك قصو حقيتي دينا إنه كينو كتشر ميين كار. ويلك وحيري ذن مقاضيو. المقاضيو ويدك عياري. طلعن وعدة يعني كي قبلي مرك أود كحنا قصة قف يعني كي أنت صدنا أتسوقي سي أو كلباتي أو دريم كتطلع ساعات شقده وصاق لي كل شركوب يتبنك هبيني مو ورور دريم مايو دبعت الكل مايو عندك إيدا مركز مامي إيدي يا لتشوقي يعني أدي قبر وريس تلفون قمر بيا دنا قف حنا مصنع مرو بيصوع يسوع النساء يعني أنا لفت ركي عبسي بقى يقول شرته ما دام قرب أنا هوان وقت ضمبي ويلكي واكو حناقي وان عنانتي وان كسوتي
إن أمريكا إله بابور وحنا سوق هذا عيدا ما نسوق هذا قريها يجانا لك لقي إيه ويلك هالك على هذا يبقى هذا أنت وحي كده بس ويلك إلى مو هذا إن الله ما نهالدين مدة أمريكا يصير هاتي ويلك وحسمي إنه ده بديك تو أمريكا نورك جلا يوكل ورك نصودي أرتدك الويه كلا ده دنا يا إيه ورك هبين كي وكل إسرع كقر أمريكا قارو ديارنا يوم إيه ديارنا يوم أمريكا ما ملك ده ورك محو ده هاي وحوله هاي قبل أن أيضا إن ده عضي adig wiilkii way dhibaateeyay mar walba wuxuu noqday inuu si joogto ah u dhibaateeyo la daba galo marka waxaan u tagay maamulkii waxaan u tagay waxaan tiraba saddex jeer ka badan maamulkii la fariistay waxaan ir wiilkan dhibaato yaani wuxuu igu wada xadka baa uu wada mar walba uu dhibaateeyaa asaga ma ahan xataa maamulkii cid kasto shaqaale ah way ogtahay wiilkan dhibaatada uu hayo marka qaar waxa dhacday in shaqaalaha inta isku keen imaadaan ay dhahan ciimay in adi gabar ba taayska amu asaga yani la waayay qof ku dhirrada inuu yiraahdo waxaan gabar waayay gaxsho maanta dambe fiisada aad ku qabidaha maya shaqaalukii markii maanta dambe waxa dhacday wiilki wax lagu yiri in maamulki waan tagay maamulku wuxuu yiri adiga iyo wiilkaas adiga fudud shaqada ay qaadato ma aniga markaa aniga dacwaan u socdaa shaqo ka tag ma aha waxaan aniga waxaan uma dul qaadan karo ee wiilkan dhibaato joogta ah ugu haya ummad ul qaadan kar maanta saacad mudan maanta aan ka dacwoonaayo kale wuxuu daba socday meel aad u dheer ilaa shaqada ilaa meel aad u dheer uu daba socdo maxayada leh oo meel dadku isku soo baxaan leh oo yani dad badan ay fadhiyaan oo iga aflagaadeen ilaa inta aan si socday oo kale markaas aan inta ku dhirin waa inaan si socdo aan dinta soo noqdo maamulka ugu xafiiskiis dhibaatada aan u sheegay wuxuu yiri adiga iyo wiilka waxaa fudud adiga fudud oo macnaheedu waxa taa in shaqada inaga tahay taamiya ما يد يعني قد دعوتي واحد إيش أخذ سماح حكم قبلا كر لكن ويلكي هذا يروح كل شيء هذا يقف ضدها إن شغلك تبتدي ويا هذا هاي أتبان في إيش هذا أسكسو تري مع أنا يعني قد بعثي يقول شرط عيشونا يدري ما إن يعني ويلك أصلي جابي عيا وحاي ما هذا يعني ورجع ما هذا يعني أنت ما أنت بحيث الشقاني ويلك أصلي قرنين shaqo isu diyaariyay marka in xarunta xarumkaas bilow weeyahay xarumaha in haddii warbaahinta waxa loo hagaajiyay meelo kala duwan baa loo hagaajiyay dumarka ku diyaar garoobaan meesh meel u diyaarsan maheen dumarka ku diyaar garoobaan laakiin qolkan ba hoosta gabar ku soo xiranay dharka ku xiranay kadibna way bahalkiyeenaysa meeshaasna xijaab weyn iyo shareer iyo ada amaankad mu fiicnayn baa loo soo tagay marka laakiin meesha aad imaatay xijaabkii shareerka waa dhiganaysa waxa la soo bixisaa dharka ugu talagashayna warka ku akhris marka meeshan ku diyaar garoobay wiilku uu soo galay waxa imaaday wiil markaas qaybta finance-ka qaabla sanaa wiil aad u deganaha wiil kale wiil cameraman-ka wiilku waxaan dhahay maxaa dhacay wiilku wuxuu dhahay albaabkan ma la xiri karo maalin dambe albaabkaas oo xidhan haddaan arko wixii ka dhacaan uu mas-uul ka yahay meeshan ku diyaar garoobay wiilka dhibaatadiisa maadaama la qabsaday waan iska aamusay wax weyn kamaan soo qaaday maalinta maalintii ku xigtay haddana anu meeshii ku diyaar garoobay wiilka albaab kusoo jabiyey waxaan dhahay meeshan waa ku diyaar garoobayay maxaa dhacay shaqaalihii aan isugu wacay dadkii farsamada ku jiray idaacad wixii aan isugu wacay wiilkan gardarada qaladka cadaanka uu sameynayo dhaqaatiha laga ahaa wiilkii marka anuu meesha fadhiyay wuxuu igu yiri markaas wuu diyaar garoobay kaamaradii wixii ay diyaarsan tahay uu wuxuu yiri haddii aan ku kufsado yacni kufsadan daraa meesha ugu dambeysa gabar laga istaago haddii aan kufsado intii aniga ay beeshaad baabuur soo saaran yihiin halkaysa ilaa iyo meesha markaas aan joogay ima soo gaaraan xataa hadalkii aad ay gubay marka deegaanka aad ka maqan tahay meel kale aad joogto haddana qof dumar aad tahay haddana markii hore aniga waxaana qof la soo kolkoliyo kolkoliyooo ha ayaa kula hadlay baa lay ohan jira waa lay horboodi jiray waxaan dareemay yani deganaantii ay iga luntay wiil cameramanka wuxuu iga codsaday inaan maadaama wiilkan aan u bartay qaladkiisa iyo gafkiisa isaguna waxba ugu qabin karin laakiin wuu arkay inuu wiilka iga gardaran yahay inaan meesha fadhiyo aanan meesha ka kicin wuu dulqaadan waayo marka waa kacay banaanka wiilka ugu baxay wiilkii waa isdagaalmay anig waa xanuunsaday gudahaan soo galay meeshii oo ku baroor dhammaystay waa meeshaydii iska fadhiyey waqti dambe aya waxaan damcaa taxi gabar wiila taxi ii dalba shaqaalaha kamid ahaa dhibaatadii aad dareemayay taxi ii dalba wuxuu dhahay nicimo soo bax taxigan ku saareena taxigii markaan usoo baxay oo aan rabay inaan taxigi soo raaco waxaan arkay wiilkii yaniga mar walbuna dhibaatada oo haddana isii hortaagan oo yani fiirinaya qaabkan taxi u koraayay yanigana meeshii ka tegay anigana markaas waxaan cadeeyey markaan wiilka isqabsanay in maadaama shaqadii aan maamulka waxba ka qaban karin inaan shaqadii intaa iga egtaa
marka wiilkii arkay waa aad ka san waayay inaan wiilkii yani sii fiir aan wuxuu kuma sameyn karo aan rag ah in manahay qof markaas inta raaco wiilkii ornayaa waxan kugu sameeyay yani qof dumar waa dareemisa waa isbedel wiilkii maashi asku qabsanay dagaal aku bilaawnay anaga gacanta labada barbo kaga horeeyay shaqaalihii markaas meesha joogay dhashaynaga eegeen waan tagay gurigeygan iska aaday waxaan cabduqaadir wiilka waxa la yiri garba loo dhigayaa waxaan magaaladii ka waayay qof kali ah oo xataa yani xataa yani aan waayay qof kali ah oo yani wiilkii garba loo dhigayay sumnin nin baa laga horgeeyay yani hal qof oo nin hore rag oo raacban waayay sababtoo ah aniga deegaankayga dadkii ma joogan yani qofan garanaya ma joogo waaniga aad aan u ciishooday markaas waxaan la xiriiray oday faamilkayga adeerkayga boqorka beesheena la xiriiray dhibaatadii aan u sheegay wuxuu la soo xiriiray ninkii mulkiilaha meesha ka ahaa wuxuu ku yiri gabadha adeerka waxay dhibaatadaas loo geeyay soomaalidana magangeliyay iyo waxba isiin jireen berigii hore berigii aad halkaasi la joogtayna waad ogaa sidaan ku wanaajiyay waxaan rabaa inaad gabadha arrinteeda gasho oday buu ila soo hadlay wixii waxaan kuri idaacaddaadi waan ka tegay cadaadi dhibaatooyin badan baan lasoo kulmay muddo laba sanaan ka shaqaynaayo nasasha xataa kumaana helina idaacaddaas waan ka tegay odaygu wuxuu yiraahda rii kaale waxaan rabaa inaan arrintii galee ii kaale in arrintii waa la galay odaygu meeshuu yimi haddana waxaaba la waayaba hal qofa markhaatiga fura uu wiilkaas muddo aan ka cabinaayo qof kasta wuxuu yiri waxba kama ogeyn markaas adigii waxaa noqonaysaa qof qaldan ha waxay wiilka wuxuu yiri gabadha anagu waan islaynay laakiin iyada ayay gardarnay anina waxaa lay wiilkaas ayay gardarnaa dadkii joogay goobjooga ka ahaa yani dhibaatadeeni wixiina cid ka hadli karta ma jirto laba wiil baa yiri arrintan ka hadlaynaa in wiilkinu kaa gardarnaaban markhaatikaha markhaatigan furayna labadii wiil iyagle wiil kamida markiiba wuxuu la kulmay dagaal cagajugleyn yaniga in markhaatiga furi karin wiilkii kale markaan arkay wiilkaasi dhibaato la kulmay wiil kalena dhaha iska dhaaf waxba markaas markhaati a furan aniga sheekadeeda way dhama bilow ahayd wayna dhamaatay sidiiya marka wiilkii kale wiilashii ani shaqadii uga soo tegay ama tacadigaas qabo waan iska soo tegay in waxaan imay isla maalintii waxaan go-aan ku gaarinaa deegaanka tago deegaankan kasoo tegay garoo waxaan imay muqdisho ugu dambeyntii aan soo gaaday in caqabadaha lasoo kulmiaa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 a
hadda waxaad joogtaa Nairobi horta ma la kulantay hanjabaad ama taleefan ahaato ama in lagu yiraahdo waa lagu dila oo taasa qayb ka tahay sababta halkaan u imaaday oo soo cararto soo cabsatay intabada waa la soo qaxayaa la yiri ma Cabdiqaadir horta ma la kulmay marar badan waxa la kulmay Cagajugleen marar badan waxa la kulmay hanjabaad oo toos ama sawicitaan ah in aniga la soo waco mararka qaar waxa la kulmay jiray in aniga deegaan ilaa shigurigeyga aan ka imaanay ilaa goobta shaqada in la soo barsado oo aniga ordayaan maado taksiga hadan taksaaray taksiga ka dago yani hada mararka qaar waxaan diyaarsan jiray inaan yani dhar dayacan hay soo diyaarsado markaan arkay cidigu daba jirtaa ama cidii daba socotay inaan dharkeenta bedesho meesha aan caadi isaga lugeeyo oo qof shacab kamida aan noqdo saasay gurigeyga ku soo gaaro wala kulmi jiray caqabado kala duwan mararka qaar shaqo aan u socdaa waxa dhici karta in kwalro muqdisho oo kale maxay ahayd meelaha ugu badan riskiga aan kala kulmay in aniga kale aan meelaha kaamunku kale aan damcsanaha inaan kalo war kasoo diyaariyo wax kasoo diyaariyo oo kale inta jidka kusoo jirtay nimankii rag aha ay kusoo iriyaan dhexda ka hela kusoo iriyado kusoo dhibaateeyo adoo yacniga xakaareed gurigaaga timaadaysa shaqo dambe hallaaban waa la kulmay laakiin qayb kama aha inaan Nairobi hadda ku imi ayn Cagajugleen ama soo iriyeyso Nairobi aniga si caadi umi arrimo waxbarashaana u imi laakiin cabsi uma lahayn aad iyo maasantahay nicimo siiya saalax ay ahayd oo kamid ah wariyaha Soomaaliyeed isla markaana ahaata ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxayna nooga sheekeynaysay waayay saxaafadda caqabadaha ay soo martay sidaan qatay ka eedeen waxayna qayb ka ahayd barnaamijkii xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka dhanka farsamada iyo kaamirada kalanta oo ahaa aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdi ee socodsiinayay nicimo saalaxna waxaan uga mahadcelinaynaa martiqaadkeedii iyo guliba xogta qiimaha badan ay na siisay
تبدأ أقول مدونه سيدا إلى بتقولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.